dambiyada la xiriira kicinta kala qaybinta bulshada dhirigelinta dambiyada iyo adeegista dalal shisheeye si lidu ku ah danaha qaranka ma hadda dhicihan dambiye faraha lagu la jiri karo sidaasi waxa qaba golaha wakiilada Soomaaliland xafiiska xilalinta qaranka Soomaaliland iyo golaha wakiilada ayaa tan iyo bishii July waxay hawadaysu marinayaan waraaqo la xiriira kiiska xiliban maxamed abiib maxaa u dambeeyay golaha wakiilada ee Soomaaliland saaka waxa ka dhacay gacantaag gacan ka hadal iyo garmaqal laba xiliban ayaa dagaalamay laba kale ayaa ka aamusay saddex ayaa u codeeyay halka 20 xilibanna ay diideen in xilka xayuubin lagu sameeyo xiliban maxamed abiib oo maalintii labaad xabsi ku jira shir gudoonka golaha waxa uu sheegay in ay sidaasi ku burtay xaashadii xeer ilaalintu ay ku dalbanaysay maamuska xayuubinta xiliban maxamed abiib laakiin isla xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa waxa uu saacad ka dib soo saaray go'aankii golaha wakiilada xaashi kale oo uu ku sheegayo in xiliban maxamed abiib uu faraha dambiye kula jiray markii shalay la qabanayay isla markaasina go'aanka maanta ay gaaraan golaha wakiilada uu yahay mid aan waxba ka jirin oo muddo dhaaf ah isla wakiilada waxa goor dhaweyd ka soo baxday warqad kale oo rasmi ah oo lagaga jawaabayo xaashida xeer ilaalinta waxaana lagu xusay in ay jaban tahay dooda xeer ilaalintu maadaama dambiyada xiliban maxamed abiib la sheegay inuu faraha kula jiray dabiici ahaan aanay ahayn kuwa faraha lala geli karo arrintan ayaa kor u sii qaadaysa muranka sharci ee la xiriira kiiska xiliban maxamed abiib waxaana laga yaabaa in ay sii dheerayso muddada uu xabsiga ku sii jiri karo xilibaanku fadhigii maanta haddii aynu soo noqonno waxa uu yimid xilli shale magaalada Hargeysa lagu xiray xiliban maxamed abiib abaara 12 duhurnimo isaga oo ka soo noqday safar uu ku tagay Imaaraadka Carabta in ka badan 15 xiliban ayaa fadhiyey shirgudoonkuna waa u dhamaa waxaa goobta laga akhriyay xaashida eedda xeer ilaalinta qaranku ka soo gudbisay xiliban maxamed abiib bartamihii bishii July kadibna waxaa loo galay cod gacantaaga saddex xiliban ayaa ogolaaday in xilka xayuubin lagu sameeyo xilibaanka halka 20 xiliban oo kalena ay diideen laba xilibanna ay ka aamuseen sidaasna golaha uu sheegay in ay ku burtay xaashidii xeer ilaalintu dhanka kale isla saaka waxaa golaha ka dhacay dagaal gacan ka hadal ah oo dhexmaray xiliban maxamed abiib iyo xiliban jamal jah kamaradaha ayaa qabtay xilibanada oo walxays la dhacaya kadibna dagaal toos ah galaya mikrofoonada loogu talagalay in xilibanadu doodaha ku dhiibtaan ayaa ka mid ahaa nabarrada xilibanadu ay soo adeegsadeen xiliban barkad batuun ayaa dhaawac ka soo gaaray gacan ka hadalka iyadoo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa isla isbitaalka laftigiisa oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee xiliban barkad batuun ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay war qoraal ah oo lagu daabacay barta Facebook uu ku leeyahay isbitaalku ayaa lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee xilibanka lagu la tacaalayo isbitaalka gudihiisa wixii warar ah ee ka soo kordha xadhigga xiliban maxamed abiib halkan kala soco.